ilaahay kubrayna oo sir maalinta maalinta xigta inaad noo timaado isagoo sidii ku isaakaan ku soo marinay oo kale iskuulkana uu casriyeysan oo qurux badan oo ah marka meel u qalanta in caruurteenu marka ay wax ku dhigato dadka deegaanka ama degmada Kobistan ku nool waxa laga rabaa in ay dadaalkiisu geeyaan oo ay gacan ka geystaan sidii iskuulkoodan loo casriyeyn lahaa magaalada aniga hore u sheegay oo iskaashi baan ku dhisanayna ku qurxinayna adduunku waa inaa hagraday waxba inagu darsan maayo sibay inoogu soo jeedaan laakiin waxaan doonaa noqono ummad iyadu intay ficil la timi iyadu wax qabsatay dabatna adduunka u faantay dabatna adduunka tustay inaan wax qabsan karno iyaga la'aantood marka insha allahu tacaala inaanu dadaalno weeye inaanu wax isu geegeyno weeye marka waalidiinta iyo dadka deegaanka Kobista kamay degan waxaa laga rabaa iyaguna inay guntaga dhisha iskaga dhigaan oo ay markaa dadaalka qayb ka noqdaan dhagax dhigaas waxay noogu xigi doonaa xadhigatar iyo iskuulkanu ka qayb duwan siduu maanta yahay ardayda dhigatay ee soo samirtay maamulaha gacanta iskuulka ku hayay soo samray waxaan ugu bushaareynayaa in iskuulkani mudayrka bacda uu noqon doono iskuul casriyeysan oo ka duwan muuqaalkii hore uu lahaa ilmaheennuna ku faraxsanaaday insha allahu tacaala inuu halkan dhigto uu maalin uu dareemo in cashuurtiisu ay iskuul u qurxinayso oo uu uga dhigaysa deegaanka wax ku baranayo deegaan ku habboon